booyadii na soo gaartay oo naloo keenay oo cabdullaahi mirel noo soo dhiibay waa na soo gaartay aaggaraweydadkii gabadaa ka qabay oonka sidaas ahanahaya meesha ceel male elbiyood male matoor male haddii ilaahay ummaddiina waa ku tabaalaysan tahay laba sano roob kama di'in abaartaasaan haysa oonkaasaa noogu daran waxaan ka codsanaynaa wixii binuu aadmiga oo intaa daafaha joogta u gargaari karta ilaaha noo gargaari kare oo waxaysata inay noo gargaarto inay naga soo gaarto ilaahayna waa ka baryaynaa dadka ilaahay inuu wax nuugu soo dhiibo sidaasaan ka codsanaynaa waa inay naga soo gaarto dowladda haddii ilaahay gobollada wax jooga wixii caalinka binuu aadmi u kaalmay kara inay naga soo gaaraan inay naga soo gaaraan abaar baan nahaysa oon baan nahaya dad daafaha ku daadsan baan nahay xoolaha iyo dadba waa meelay ku lunsan yihiin oo waxba aysan soo gaarin arrada waxaa ka qodan kale matooro annaka dhinacayaga wax matooro uma yaalin dadkaas meeshaas waa dad igu iloobay waa dad ku iloobsan inna la aqoonsado inna la arko inna loo yimaad inna loo soo gurmadaan ka codsanaynaa biyihii maanta ay noo soo gaareen naloo soo keenay wayna soo gaareen caag labaatan laha iga soo gaaray dadweynaha soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad biyahaasu haddee meelan biyo joogin inaysan haddee ilaahay uusan ka maqnayn asaan racli kale aysan lahayn waan garanaynaaqoyska maha jooga uusan maanta kahor kabacdi uusan u gaarin waa la ogyahay waxaan idinka codsanaynaa biyo biyaha maxaa jira waxaan idinka codsanaynaa matoor waxaan idinka codsanaynaa oo naga dhawaajiya rafaadka maanta jira salaam bacdigeed cabdullaahi mire cabdullaahi mire biyaha oo noo soo dhiibay booyaadda si wanaagsan oo habsami lahay noogu soo gaareen oona loo baqbaqtinayay caagadihii iyo ilaadinkiisa kala gaari waayeen caagadihii hadday kala gaari waayeen waa lagu qaybsaday caagadihii waa mahadsan yahay 14 boolka waxaan ku salaamaynaa inuu naloo soo badiyo biyaha naloo soo badiyo wiilashii uu noogu soo dhiibay iyo booyaaddii uu noo soo dhiibay waana soo gaarsiiyeen waxna kala gaara ilaaha haaya ilaahay wax kala ilaahay risaaqadiisa ha noo furo ilaahay hana siiyo asaga waxna kala gaara haaya waxaan idinka rabnaa qoryaha la ruuga qoryaha haddii la rooga haddaan biyo lagu cabeen waxay taraayaan male qoryihii waa la laqi waayey waa la laqi waayey jaayadada waxaan ka codsanaynaa iyo dibadaha dadka jooga iyo madaxda waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan oonan u baaba'annay oonan u baaba'annay waxa kale yeelkooda oonan u baaba'annay oonkaas ilaahay daa'im ahay inta kaashadaan ha naga soo gaarin biyaha naloo keenay afcab baan u wadaagnay caag baan ku wadaagnay garabla maanta dadkii waa baaba'san yahay oonbow bistiis la yahay booyadna loo keenaa wuuna anfici mayso waxna anfici kara waxaa laga arkaa matoor ceelbiyooda oo naloo qodo waxa weeye laamiga intii koonfur ka xigta ama bari ka xigta dadku waa ku liitaa waana ku baaba' waxaan ka codsanaynaa cabdullaahi mire iyo hay-adaha iyo dadka mataqaana samafalka ahoo kor wax nooga soo dhiibahaya inay noo gurmadaan inay waxta noo qabtaan inay ceelbiyood noo qodaan inay bishaan naga soo gaaraan waa baaba'sanahaya biyo gurmada oo badan inay noo soo dhiibaan dhowr biya oo maanta fargooy lagu shubay waxba nagu tari maayo afcabbow noqday 10 oo lagu shubay wax ka tarime 20 wax tarime baraagihii 4 kilomitiray u jiraan ceelka fargooy dadkii waa ka kici waayey waa bistiis waa ku ooman yahay abaar baa ku haysa ceelkii wixii lowrkii biyaha afcabba u kala gaari waayey bismi illahi raxmaan raxiim awalan waxaan rabaa ilaah subxaanah watacaala inaan u mahad celisho marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cabdullaahi mire nin dhallinyaraha deegaanka u dhashay ah lowr biyaha maanta deegaanka faragoy soo gaarsiiyey aadnana dareemi karto maanteeto kulaalka iyo oonka ka jira ilmaha ardaydaa saddexlaha biyaha u qaatay hooyooyinka inta ay deegaanku sida u ahaa arkiday booyad biyaha inta meel soo istaagtay maanta 23 looga dhameeyey oonka iyo kulaalka rafaadka ka jira waa dareemi kartaa ku waxaan leeyahay cabdullaahi waad ku mahadsan tahay
waxaan calaamad fiican u tahay dadka deegaanka u dhashay. Qofkii ugu horeeyo deegaanka u soo gurmadan inaad tahayna waa kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa dadka kale oo deegaanka u dhashay ama ka soo jeeda, waa u jeedaa maanta deegaanka wax ka jeelin kaga turjumi maayo. Loodiyaa keligiis oo la shubay oo booyad lagu keenay in 23 la looga dhameeyoy, waad arkaysaan dadkan inaad idinka dhasheen, idinka u maqan, inaad ka warhaydaan waxa ay yihiin, la qaabsataan baahida aad la aragtaan, kuleelka uu dareemayo aad la dareentaan. Intaasaan rabaa inaan idin sheego. Qolada wasaaradda biyaha iyo tamarta ama Galmudug ka ahaato ama federaal ha ahaato, deegaanka ama deegaankii Galmudug, oonkaas iyo kuleelkaas iyo rafaadkaas ayaa ka jira. Hore waa idinkugu sheegnay cabashadooda iyo kuleelkooda iyo oonkooda. Haddeerna indhihiina caddayn waa u tamar qaatay qof kasto ama fiidiyo waan arkaa. Marka meeshaan in loo gurmado booyad wax biyaha ku fidaysa lama arko, ma soo gaarsiin karto waqtiga ku qaadanaya loo biyaha oo keligiisa. Haddaad keen maagto dhibaataad kaga mare. Meeshaan deegaankan ceel loo raadso, ceel loo qodo oo aad u gurmataan, gacmaha u furidaan, indha gooni oo naxariis laad ku soo daydaan. Intaasaan ka codsanaynaa.